joogo inay u dareeraan goobaha codbixinta si xor ah codkooda ugu dhiibtaan una doortaan xildhibaanka ay rabaan inuu ku matalo baarlamaanka soo socda, taas oo ah xuquuq dastuuri ah oo muwaadin kasta xaq u leeyahay. Waxaana hubaal ah in aad tihiin baarlamaankii ugu horreeyay ee u dhaqaaqay soo saaridda sharciga doorashada laga bilaabo baarlamaankii carto oo maanta 20 sano laga joogo. Waa taariikhi in baarlamaan Soomaaliyeed uu fadhiyo uuna doorashadiisa shuruucdiisii isay u dhici lahayd uu ka hadlayo. Mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh, guddigu waa hay-ad dastuuri ah sida ku cad dastuurka ku meelgaarka ah. Guddigu ma aha hay-ad sharci dejin, guddigu waa hay-ad fulin. Waxaana ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aan u sheegaynaa, iyo madaxda qaranka, guddigan inuu yahay guddi farsamo uuna fulinayo shuruucda loo dhiibo. Uu u yahay ummadda Soomaaliyeed adeege, sharci dejiye ma aha. Sharcigaas oo lagu dhisay guddiga oo qeexaya waajibaadka guddiga oo ah inuu diyaariyo, maamulo, lana socdo doorashooyinka baarlamaanka federaalka ah. Qodobka 13-aad ee sharciga doorashooyinka iyo qodobka 6-aad ee dastuurka waxay waajibinayaan in doorashooyinka heer qaran la qabto 4 sano hal mar bil ka hor dhammaadka muddada xileedka baarlamaanka. Sidoo kale qodobka 13-aad ee sharciga doorashooyinku wuxuu ku waajibinayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka inuu 2 gole ee baarlamaanka federaalka Soomaali uu hor keeno jadwalka xogta iyo waxyaabaha lagama maarka u ah qabsoomidda doorashada, isagoo cayimaya waqtiga doorashooyinka 6 bilood ka hor maalinta doorashada. Mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh, 5 sano ee u dambeysay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku wuxuu ku guda jiray u diyaar garowga doorashooyinka guud ee qof iyo cod. Wuxuu ku guuleystay dhismaha awoodda hay-adda guddiga, kor u qaadidda aqoonta howlwadeenadiisa, diyaarinta qabyo qoraalka xeer nidaamiyaasha muhiimka u ah hirgelinta doorashada, diyaarinta manhajka wacyigelinta codbixiyaasha, diiwaangelinta ku meelgaarka ee xisbiyada siyaasadda, iyo diyaarinta qorshayaasha farsamo ee hanaanka doorashada. Waxaa guddigu ku guuleystay inuu xafiisyo ka furto inta badan gobollada dalka. Ujeeddada ugu weyn ee xafiisyada ayaa ah in guddigu gaarsiiyo dadweynaha Soomaaliyeed howlaha doorashada, isla mar ahaantaasna uu dalka ka sameeyo tirakoob goobaha noqon kara xarumaha diiwaangelinta iyo codbixinta, uuna xog ururin ku sameeyo qaybo ka mid ah gobollada oo dhan. Wuxuu guddigu soo asteeyay inta badan goobaha dalka ka noqon kara codbixiye diiwaangeliye. Mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh, diyaar garowgan farsame ee guddiga waxaa barbar socday dadaallo dheer ah oo ugu jira helitaanka saldhig sharci oo hagaya howlaha doorashada iyo habraacyada dhammaystira oo loo maray howlaha doorashada. Inkastoo guddigu horumar ka sameeyey u diyaar garowga howlaha doorashooyinka, waxaa hubaal ah inay dhiman yihiin howlo waaweyn oo la xiriira doorashooyinka. Mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh, waxaa xusid mudan in guddiga laga soo bilaabo kalfadhigii 1-aad ee baarlamaanka 10-aad ee sanadkan 2017-ka ilaa kalfadhigii 6-aad ee sanadka 2020-ka uu la wadaagay xildhibaanada sharafta leh warbixinada iyo waxyaabaha lagama maarka u ah qabsoomidda doorashada. Waxaad xasuusan tihiin in sharciga doorashooyinka lagu waday in la ansixiyo sanadkii 2018 sida uu tilmaamaya qorshaha xukuumadda ee tubta siyaasadda loo dhan yahay, hase yeeshee wuxuu soo gaaray dhammaystirkiisa maanta oo aan baarlamaanka hor joogno. Mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh, baahida shuruucda doorashooyinka waxaa weheliya caqabado oo wajahaya guddiga oo kale ah
kuwa Soomaalidu isku dhex abuurtay iyo kuwa dabiici ah, sida ismaandhaafka siyaasadeed, nabadgelyo la'aanta, fatahaadda iyo dhibaatada caafimaad darro ee ka dhalatay cudurka safamarka ah ee COVID-19, kuwaas oo dhammaantood xagaldaaciya jadwalka shaqada ee guddiga iyo geedi socodka howlaha doorashada. Mudane Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, inkastoo ay jiraan duruufahaas adag, haddana guddigu wuxuu sii wada dadaalka uu ugu jiro dhammaystirka geedi socodka howlaha doorashada ka dhiman oo ay ugu horeyso diiwaangelinta codbixiyaha. Guddigu wuxuu daraasad ku sameeyey shan nooc oo ka mid ah hababka loo diiwaangelin karo codbixiyaasha oona waafaqsan halbeegyada caalamiga ah ee doorashooyinka. Waxaan halkan idinla wadaagi doonaa si kooban natiijada daraasadda laba ka mid ah hababka diiwaangelinta, kuwaasoo aan u aragnay in lagu hirgelin karo doorashada dalkeenna. Mudane Guddoomiye, guddiga waxaa waajib ku ah inuu dhaqangeliyo sharciga doorashooyinka ee uu ansixiyey baarlamaanka madaxweynuhuna saxiixay, kaas oo qooxaya nooca diiwaangelinta ee dalku yeelan doono oo ah ku diiwaangelinta codbixiyaha nooca biometriga loo yaqaano iyo howlihiisa la xiriira. Noocan diiwaangelinta iyo howlaha la xiriira ayaa waxaa ka mid yihiin in la soo iibiyo qalabka diiwaangelinta codbixiyaha oo runtii shaqadiisu ay meel fiican noo marayso, in hay-adaha amniga xaqiijiyaan xarumaha lagu diiwaangelin karo codbixiyaha oo la sugi karo amnigooda, in la fuliyo wacyigelin ballaaran si dadweynuhu uga qayb galaan isdiiwaangelinta, in la geeyo qalabka iyo shaqaalaha diiwaangelinta xarunta diiwaangelinta, in dadweynaha la diiwaangelinayo oo ka qaybgalaya doorashada in si rasmi ah loo diiwaangeliyo, soo saaridda liiska codbixiyaasha oo rasmi ah, qaybinta kaarka aqoonsiga codbixiyaha, diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadda, diiwaangelinta musharaxiinta, olaha doorashada, qabashada doorashada, maalinta codbixinta. Haddaba waxaan ka hor cadaynaynaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed in doorashada ku dhacaysa habka biometriga ah aysan suuragal ka ahayn inay ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay ee ahaa November 7, 2020. Sababaha aan soo sheegnay dartood, sidaa darteed annaga oo xaqiijinayna nooca doorasho ee sharcigu qeexayo oo ah biometriga, isla markaana tix raacayna howlaha muddaysan ee sharciga ku xusan, waxaan cadaynaynaa in ay doorashada ku dhacayso nooca biometriga ah ku qabsoomi karto muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa July 2020 kuna dhammaanaysa August 2021. Mudane Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa hubaal ah in howlgalka doorasho ee nooca biometrika aan soo sheegnay ah uu waafaqsan yahay sharciga doorashada dhinaca howlgalka, balse uu u baahan yahay waqti dheeri ka ah muddada sharcigu tilmaamayo iyo miisaaniyad baaxad leh. Annaga oo haddaba tixgelinayna xaaladda dalku ku jiro, wuxuu guddigu soo bandhigayaa nooc labaad oo diiwaangelin oo lagu magacaabo diiwaangelinta gacanta isla maalinta codbixinta, oo afka qalaad looga yaqaan same day manual registration. Noocan wuxuu ka duwan yahay kan sharcigu uu xusayo ee biometriga ah dhanka waqtiga iyo qarashkaba, waxaana diiwaangelintiisu ku salaysan tahay in aan la isticmaalin biometric. Codbixiyaasha waxaa lagu diiwaangelinayaa gacanta isla maalinta codbixinta iyadoo la adeegsanayo diiwaan qoraal ah same day manual registration. Noocan gacanta diiwaangelinta wuxuu ku qabsoomi karaa muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa July 2020 kuna dhammaanaysa March 2021. Habkani waxa uu ka kharash yar yahay kana waqti gaaban yahay nooca diiwaangelinta biometriga ee sharciga ku xusan.
qudbada kadibna waxaa idiin soo bandhigi doonaa noocyadan si ay u kala duwan yihiin, si ay u kala dhaqaalo badan yihiin, sida shaqadooda ay kala tahay, waqtiyada ay kala leeyihiin, wanaagga ay leeyihiin iyo xumaanta ay kala leeyihiin. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, labadan habad waxaa idinkugu soo bandhigaynaa si aad u kala xulataan idinka oo tixgelinaya duruufaha dalka. Waxaa laga maarmaar ah si loo dhaqangeliyo nooc kasta oo aad xulataan in guddigu helo taageerada muhiimka u ah fulinta howlaha doorashada. Waxaana maanta idiin soo bandhigi doonaa tilmaamaha labada nooc. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga waxaa ka go'an inaan qaadano doorashooyin xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo, kana turjumaya rabitaanka iyo yididiilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Annaga oo tixgelinaya xaaladda uu hadda dalka ku jiro, waxaan u diyaar garownay inaan hirgelino doorasho ku salaysan arrimahan: shuruucda doorashada ee dalka, abuurista diiwaan codbixiye oo waara siina jira, xisbi siyaasadeed oo rasmi ah, musharaxiin iyo codbixiyaal diiwaan gashan, jawi nabdoon, qiimo la awoodi karo — musharaxiintu waa musharaxiin baarlamaan — qiimo la awoodi karo, siinayana kalsooni dhammaan daneeyayaasha. Guddigu wuxuu idin xaqiijinayaa inaan si aada ugu baraarugsannahay culayska waajibaadkeena dastuuriga ah iyo mas-uuliyadda sharci ee na saaran, ayna ku koobnayn isbeddel doorasho ee xubnaha baarlamaanka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka, balse doorashadan ay saameyn ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maaha wax keliya nagu kooban, waa wax ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee sida ku meelgaarka ah u diiwaan gashan ay ku dhaqaaqeen tallaabo taariikhi ah, iyadoo soo gudbiyey codsi diiwaangelinta rasmiga ah, kaasoo aan waafajin doono sharciyada doorashooyinkan. Waxaana ku dhiirigelinaynaa xisbiyada kale inay ku dhaqaaqaan sidii ay uga bixi lahaayeen ku meelgaarka. Waxaa guul ammaanta inaan laba xisbi oo si fiican isu soo diyaariyey ay dokumentigooda xafiiska keeneen si rasmi loogu diiwaangelin. Laakiin si aan rasmi ugu diiwaangelino, waxaa idinka codsanaynaa inaan noola soo dhaqsatiin sharcigii xisbiyada oo idin hor yaalla, si aan ugu fiirino inay saxan yihiin iyo in kaleeto. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambeyntii doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday 2016-kii waxaan kulligeen ka baranay casharo lama ilowaan ah oo raad culus iyo mahadho uga tagay ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo doorashadaasayto laga gaaray heshiis madaxda qaranku ay ka gaareen heshiis inaysan dib dambe noogu soo laaban, taas aa u cad guddiga doorashada, waxaana dhiirigelin doonaa inaan qaban doono doorasho xar iyo xolaala, aanaan u hanqal taagin doorasho kasoo horjeeda sharciga doorashooyinka. Waxaan u baahanahay maanta taageerada dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaan u baahanahay taageerada dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliyeed, beesha caalamka, xisbiyada siyaasadda, warbaahinta, si gaar ahna waxaan u baahanahay taageerada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, bulshada raadka ah oo kale ayadana u baahanahay, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u istaagaan ka kuulgaaridda geedi socodka howlaha doorashada. Waxaan aaminsanahay in maanta la joogo xilligii la isu kaashan lahaa abuuridda hannaan demoqraadi ah oo siinaya ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah si ay si xor ah ugu soo doortaan xubnihii u matali lahaa masiirkooda. Waxaa maanta waa inaan kulligeen wada agaanaa in doorasho la galo waa xaq la leeyahay. Human rights violation waay marka dad qofka Soomaaliga loo diido lagana horistaago inuu codkiisa baxsado uu doorto qofkii matali lahaa. Waa inay tahay ogaada xuquuq bini'aadanka laga galaayo Soomaaliyeed, sharcigeenaana caddaynay, sharcigeenaana burburinaynaa haddaan maalin kasta u hanqal taagno doorasho dadban iyo in yaroo wax doorato. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Aan isdoorano, aan is aaminno.
waxaan idiin haynaa waxaa soo istaagi doona xogayaha joogtada oo idiin micnayn doono habka doorashada labada nooc ee diiwaangelin ay tahay sida ay kala noqonayaan adinkoo aad uga baraarugsan si aa uga doodiin. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixinta guddiga oo sidaan doorashada u qabanayno noocyada aan ku qabanayno labada nooc siday kala yihiin, dhaqaalahooda siduu kala yahay, waqtiyada aan ku qabanayno oo kulli wada jadwalaysan aabuuggaana diyaar idinkugu ah. Waxaa idinka codsanaa baarlamaanka sharafta leh, walaalayaalow walaalayaalow, si fiican ha loo akhriyo. Inta la qaado miiska hoostiisa la geyna ha la akhriyo, masiirkeenna waay. Aadaa u mahadsantiin Cabdin Cabd. Waxaan ku codsanaa guddoomiyaha inuu ii ogolaado inaan Cabdirasaaq kusoo